ciidanka milatariga soomaaliyana waxay soo bandhigeen rag lagu eedeynayo inay ahaayeen burcad wax ka dhici jirtay gobollada shabeellada dhexe. Cabdiwahaab xuseen muxuyadiin ayaa faahfaahinta warkaasi shabeelle nooga soo diray. Afar nin oo burcada islamarkaana lagu soo qaqabtay howlgal ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ka sameeyeen gobolka shabeellaha dhexe ayaa maanta lagu soo bandhigay taliska qaybta 12ka Abriil ee ciidanka milatariga Soomaaliya ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Afartan nin ee maanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay soo bandhigeen ayaa lagu soo qaqabtay howlgal ciidamadu ay ka sameeyeen degmada Warshiiqa gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo xilliga la soo qaqabanayay lagu sheegay in isbaara ay halkaas u taalay isla markaana dhac iyo kufsi ay u geysanayeen dadka ku safraya wadada isku xirta Raagaceele, Warshiiqa Cadale, Runirgood iyo Xaradheere, sida uu sheegayo taliyaha ururka 28-aad guutada afraad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Korneel Cabduqaadir Nuur Xasan Qoonde. Afar maxaabiis aan ka soo qabanay degmada Warshiiq, kuwaasoo ah kuwii dadka shacabka ee masaakiinta ee musaafurka ku dhibaateynaya wadooyinka ayagoo u geysanaya dhac, dil, kufsi. Sidaad arkaysaan, raggan ugu horeeyo waa raggii shacabka musaafurka ee maro wadooyinkaasi u kala goosha degmooyinka Warshiiq, Cadale, Raagaceele, Runirgood ilaa Beledweyne Xaradheere. Way yaqaaneen nimanka dadku dhibi jira waaye agagaarka la helow. Raga kaleeto ayagana dadku waxay ku dhibi jireen soona maaxay inta u dhaxaysa Ceelmacaan iyo Warshiiq. Anagoo qaadanayno amarka taliyaheena nimankan Al-Shabaab iyo midka isbaarada ee tuuga ee jidka ku jiro isku mid yihiin inaa anagana difaaci horeeto joogno oon shabaab ka ilaalino ayagana gadaasha inay shacabka ku dhibaan waxaan aqbalayna maahan. Anigoo ka faa'iidaysanaya fursadan waxaan ugu baaqayaa hooyooyinka iyo aabayaasha kuwa kaleeto ee isku dayi doon inay jidka soo galaan inaan sida Al-Shabaab ula dagaalami doono. Marka raggan Ilaahay ayaa noo fududeeyay inaan soo qabano, Ilaahay ayaa ugu mahadcelinaynaa. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose waxa ay ka sameynayeen howlgallo lagu ciribtirayo kooxaha burcadda islamarkaana dhibaateeya shacabka Soomaaliyeed, kuwa oo inta badan jidgooyooyin dhiganaya gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Abdulhafiz Hussein Muhiuddin Kalsan TV Muqdisho.